u iind tira cidaad biysiiateoo madaxweyne qaranka iyo anigu reerkan ka soo jeedna dad kale biyakasoo jeedabihdad badan adan baeehgyahbeehayaaaa meelo badan babiueen geeli xajaabokor ugaaska bulshada degta deegaanada sanaag togdheer saaxil iyo gobolka marodijeex waanu ku soo dhaweynenaa ugaas mudooyinkii ugu dambeysay dad badan baa hadalhayn ka keene adeegyada asaasiga ee bulshada sida caafimaadka waxbarashada iyo biyaha bal dadka deegaanadaa ugaaska u tahay baiyaga laftooda bal xaaladooda maadaamaood sidhow la socoto bal adeegyada ay dowlada uga baahnaayeen ma ka heleen hadaanay ka helin bal maxaa adgu ka oranamarka laga hadlayo arimaha asaasigaee bulshada meel kastoo joogaan ama goboladan anug kasoo jeeda ka jeedaan ama dadka reer somaaliland o dhanbe ha ka jeedaane kow waxbarashada waa lacag biyuhu waa lacag hergeysoo kale layrku waa lacag ilaa waashimaanka guriga ilaaliye imanka ee xaafadda ku wareegaa waa lacag ee sakayuuritigu dh caafimaadku waa lacag wax kasta oo a dowladdu maamuli jirtay oo dowladdu lahayd tilefoonku waa lacag ol oftm walaalo wxi xukumadihii ina soo maray ay ahayn jire bulshada uhayeen ee cahuurta lagu qaadauliwaaaaaaigagurigyga imaada ashiia aadaan dolabuata cashuurtii gurigana waayodmaraawax kastaaba waxay taag saasiga arrimihii asaasiga bulshada u ahaa ee ay dadku xaqa ulahaayeen waa lacag markaad u egto dabeedna way dhimayn midanyaraba caruurtiisi waba t wa maalmaalmaaln kamid a anigoo qola la odran jiray gobolkan regducationdloment ccya era ayaa iskhuulka halaye waa toban sanadood horteed ayaa inaan yari buurta sare kasoo dhadhacay dabeedn isuul ku yimid iskuulkaa dowladdei halaye ayaa lagu eriye laga eriyey inankii oo geed xabeya soo lugaynaaayni ale aisuulkaku timid fiigiibaa laygu soo riuri waan celine ee marumad maantaun markuu dhintay timaadidbarito adigoon haynin fiigii hayman maatirahyd ninka buurta ka soo dhaadhacay markaa dadka danyartii way dhiban yihiin dadka kale way ku dhiban yihiin arintaas waa ku dhib way ku dhibban yihiin markaynu si kasta u eegno asaasiga bulshada wax kastaaba waa lacag dadkuna dee lacag ma wada haystaan

waanay jiraan dad badan oo dee deegaankaa ay biyuhu ka soo baxaangeed deeble dad badan oo aqoon u lihi way jiraan o ka tirsan dadka deegaankaasi inay wakaalada biyaha maamuli karaan laakiin ninka maanta jooga adaarodo kale waxaan arkaya maali in uu leeyahy dadka deegaanka madaxweynaha iyo anigu kasoo jeeda waxay leeyihin biyaha iyaga cid kalaa la siiyaa

inuu inuu ina inay biyo hargeysa hesho dee waa markay helaysa wakaaladda dad aqoonu labaaw jira oo dee deegaankaaba ka soo jeedee yeah, marka mara la qarameeyo ayaynu biyaha helayna marka wakaaladda la qarameeyo waxaan qabaa markuu wakaaladda la qarameeyo ee wakaaladda laga saaro in la qarameeyo oo dad aqoonla lo loo doono xitaa deegaankaaba ha ka soo jeedaan

iloulauaraaanigu waxaan qabaa de marka golaha <muchas> baarlamaanka laga hadlayo ni kuu sheegaangu qabyaalad kama hadlayo cali xaamud waa dadka aqoontoole waaa mar buu ahaa wasiirka wasaarada waxbarasha wasiira dawlu maraha waanin aqoon u leh markaa dadka aan kuu sheegay ee sida maaragtay aan ku suntanayn qabyaalada ayuu ka midyahi waayo imminka dadka aan qabyaaladda ku sintanayn markaynu qabyaaladda ka hadlayno dee waxaa ka mida wasiirka maaliyaddao kale waa qof weynoo aad u wan aan anigu dadka isagoo hadlayo oo meela wax ka hadadlayo waxwadamar waa dad qof horumar wada markaa wuxuu ka mid yahay dadka aqoonta leh ee golaha baalamanka maamuli kara waxaanu ka soo jeedaa meeshii aqoontaee gobolka

dee doorta ayaan odhan lahaa dee anugu xildhibaanada sababto ee aqoon buu leeyahy waana nin dhallinyaroo dadaalayao qofka markuu dadaalayana dee in la caburiya hadalladii lagu yidhi e uu ku yidhi dee maxaan ku dhaahdaa guddoomiyaha guurtuduna xaququma lahayn qof tartamayo isagaa guddoomiyaha guurtidu ku fadhiya qabyaalad oo aan qabyaaladiisu ahayn weliba kursiga uu fadhiyo nin baa lahaa wuu nooliyo ninkii laha ku dadka ku maamulayo ninkii loo soo doortay wuu fadhiya wuu joogaa dalka markaa inuu cali xaamu tiriin yidhaahda maystaahilo waa uu xaaraanay isagoo xubintii saddexaad ee dalka gudoomiyaha guurtu bolojiis xaallaha ka bixiya dee kelmadaasoo hasiyo dadku kasoo jeeda iyo somaalilanode gudoomiyahaguutgudaben adeegyada asaasigaynu ka hadalnay sida biyaha waxbarashada leyrka iyo caafimaadka dadkay usaysamaaadwaxaan u diraadee dadkay khusaysa dhammaantood ee ka soo jeeda meelaha ee wakaaladda biyaha waxbarashada adeega asaasiga u dhin dadka ka soo horjeeda maayarka waar dadka danyarta ah ee iskuulladan iyo dadkan hal la eegabaan laya anugu dadka xukuma iyo xukumaddu dadka dan yartaa hooseo egto dadka iskuullada dhigta hosea u egto dadka biyaha u baahana hoosea u egto dadka dhakhaatiirta u baahana hooso egto dakhtarkeenii guud waad aragtay imika waad aragtay maxaan kuradaa xanuunkii beriga dhawaadiuga dhacday dee qofka markuudhatara weynm dolarbaa laga qaada waxaana lagayaab dalada in bilaash loo keenay markaa hoosa loo egabaan leeyahay dalka madaxda joogta an madada waxba ima oran maayo madaxda dee wakti badan bay joogeen meesha waktigoodiina way qaateen isbedele dalkuu baahan yahay doorasho inla qabtou baahan yah horumar buu dalkuubaahany wax badanbu de dalkuubahanya markaa wiyaguna dadkii wax qabtayn bt wana waa ka dimayn marka waxaynu leenahay xilligiinni waa qaadata waaa dee idinkuna baneeya qaar kalebku eegno sida mka moog kale waa kan wadooyinka wadoe bal qaar kaloon ku eegno de ha yimaadaan yar baeybaneeyawa sannadod